san so, daqiiqa ah kalimadiisa halkan eeka soo jeedin doono soo dhawaabo milla alxamdulilah tuma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu caleh wasalam awalan waxaan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo bahda gardsoonka dhamaanteed uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda sare xeer ilaaliyaha garsooreyaasha herirkooda kala duwan bulshadai rayidka qof walba oo meeshaan ku sugan maqaamkiisaaan ku salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu salaan kadib runtii shiirsanadeedkan garsoorka sidaa la socotaan dalku dowladaha dowlad walba waxaa asal u ah sharciga iyo garsoorka iyo cadaaladda haddii sharciga uu adkaado oo garsoorku adkaado oo cadaaladdu adkaato waxaa yaraanahaya krymeka waxaa yaraanahaya dembiga waxaa yaraanahaya dhibaatooyinka waxaa yaraanahaya dadka dacwoonahaya kala dacwoonahaya waxaa yaraanahaya dadka isdhacahaya muhiimadeeday leedahay marka sanad walba inta shirka la qabto wixii qaldamay iyo wixii saxmay inla aado aaday noo dhiirgelinysaa inaanogaano wixii qabsoomay iy waxa aldamo intaba a olii ahaan qaybta guud anaga waxaa naga quseya garsoorka qaybankanah waxaan kasoo bilaabanaa aanla haqeynaa daraf kami aanhayliikuwaa darakami aarsooawada haqeyn fcanban intaa nimid la bilawnay runtii sidaad la socotaan dhammaantiin gaabkii iyo wada shaqeyn la-aantii ka jirtay wati waqhtiyadii lasoo dhaafay waxay keeneen in loo cadaalad doonto nimankaa duurka ku jiro oo taleefonkana cillaha geedaha loo hoos fadhiya si taas looga gudbo waxaan go-aansanay in maxkamaddaha cadaaladda iyo buliisku si dhaba ay u wada shaqeeyaan si looga maarmo dadka soomaaliyeed ina si looga mamo in dadka soomaaliyeed ay cadaalad u doontaan nimanka qawaaridta oo cadowga ka bulis aan annagu waxaan qaadnay in aan isreform gareyno oo cid kasta oon ku tuhmayn inay cadaaladdara ka shaqeynayso inaan soo qabno annagoo kaashanayna xeer laalinta oo wada shaqeyno ka dhexayso iyo maxkamadahaba insha allahu tacaala waana wadi doonaa waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo boliisa oo cadaaladdara ka shaqeysa oo dadka dulmisa inaan maxkamadda horkeeno oo dadka sida loo xukumayo kale loo xukumo marqaatina ay ka noqdaan ummada soomaaliyeed inshaa allahu tacaala soomaalidu waxay ku maahmahadaa gacan daahira wax daahirisa qodobka saddexaadan rabaa inaan ka hadla waxay tahay garsoorku wuxuu xoog yeelanayaa marka dhammaanteen aan ka wada shaqeyno wado ay soo baxdo qofka muwaadinka uu dacwoodo uu dacwo tago shan sano afar sano saddex sano ay socoto maxkamada gobolka uu tago loo celsho gobolka banaadir ee la yiraahdo waxaana lasoo soxoadiddhulauakadib markii la keen kadib hadana racfaan la qaato maxkamadda racfaanka la tago maxkamadda sare la tago dibegoys la tago xukunka uu soo baxo markii la xukumo oo buliiska ha fuliyaan la yiraahdo oo aan nimaad oo shaqadii hala qabta la maago ayaa waxaa caqabad ku noqonaya sargaal corne cornel hebela leeyahay wuxuu haystaa dariiskii ciidanka wuxuu qaadanayaa mushaarka ciidanka wuxuu wataa staf cidkaciidanka xoog ee qalabka sida ah wxuuhaystaarasaastii markaas wuxuuuga hor imaanayaaharcigi wuxuu hor istaagan yahay qofkii muwaadinka ahaa ee shan sano soo maray dhibaatadaas oo dhibtoonayay in xoolihiis uu helo saakdaas aan taagannahy taagan tahay manaha ama in la qarsada ma ahan t caqabadaha haddii la qarsho oo la qarsho wax agaagaya ma jiraan oo la asturo la yrahd halla asturo halla waxee waxaa la rabaa haddii dalka cadaalad laga rabo in sargaalka قبيل كود دفاع يا موادن كصومالية حوله يسئنو كل رافع ربو نن أدير كيسة إنه كل دفاع الربو إن لقى قبته ومحكمة دو مركو يستأجوا أنا وحن كين إن وحور رئيس إن تارك صادرنا محكمة دعى إذا ما دقلب كسيدا إنه بنا محكمة دنا أوشجنا وحور يستأجى عقبة دهور يستأجتي إن لفليو waxaa la raba marka in maxkamadda ciidamada qaar ku siiday garsoorku inay gaarsiiyaan cidda qusaysa in sargaalkaas mushaarka laga jaro loo digo la waco hadduu diido xuquuqda laga jaro la ruqseeyo kadib morian noqonayaa hadda laakiin haddaan la diriro nin sargaalo mushaar qaadanaya korneel macalimahdi iyo korneel xasan baa dirrala leeyahy oo ciidanka xooga dalka soomaaliya oo boliis anaa nin ka tuug ahaa waawaa ornelwaa isku mid sambal marka in dadka waxaa la rabaa sharciga sí, uu shaqeeyo oo marka ugu horeysa uu qabto dadka sharciga ka hor imaanaya intaan taas runtii inta ay taagan tahay in nin sargaal sheeganaya uu xuquuqda muwaadin soomaaliyeed inuu xoog ku dhaafiyo uu ka shaqeynayo shabaabkay dadku cadaalad u doonanayaan madaxda qarankana waa u sheegay halkanna waa ka sheegayaa soomaaliyana waxay beeshay aslanba in runta lasku sheegomanaaaaeawaala gaar waalaaban waaaydakan hadduu nabad rabo oo la rabo dadka in loo garsooro qof kastoo nagamid in untaka heegalarabakanaanigawaaa balan aadaa anaga boliiska ah wxiinaga aadan oo aaan inaana arininaanee waxaan aq u aragno inaan qof kasta kula dhiiranodan waxaanwaa nala aldan tahay mn w waaan waanala aldan tahay adayai saaatasdsaagaabt waaa wa ka qabanwen inaa kor uheeginta aan aban karno lab iyo sadde iyo afar iyo san iyo toban iyo waa qabanaynaa laakiin nin adban baabuuro tihnia wata oo ay ku dhimanayso konton qof oo sargaal ah ma dhaaai karayno وما سنتين وقت وكل راضي إن شاء الله تعالى سنة كان سنة كيسة وعم بلن قاعدة سنة كان سنة كيسة إنه نخضع سنة كوناك بدن أو قرصارك واحد بدن يوفلين أو دتك أي دولة نمدك كل صنع ذين أو أي دعوين كمحكمة ايمانا إيمان أي أي رادن هذي فلنتوا أي بدتوا دتك حالة هذا يعني مزكتك إيمان أي يعني. من مع يرى ورا والله قاعد كان إيمان يعني.